مدحوينها جمهوريه فدرال كصوماليا مدن محمد عبد الله محمد فرماجو ايا شقك جوجين كسمي رئيس الوزراء حكومه فدرال كصوماليا مدن محمد حسين رابله ورقرال او لغدا باي بوغا مدحتويده صوماليا فيلا صوماليا كله دهي فيسبوك ايا نو دغنا سيدن دردرغلينتو دورشده يها كينتا ودها وزيركا كواد مقدشو سبتمبر 16 2022 مدحوينها جمهوريه فدرال كصوماليا مدن محمد عبد الله فرماجو ماركو اركيت بوين كخلاف سن دستور كوميل غار كاي وقادر رئيس الوزراء حكومة فدرال كصوماليا مدن محمد حسين رابله سدا كعد قدب كتدبي سيديتناد حرفها بي يا سي يا قدب كسغاشناد حرفها بي سي يا اي مركو كوعدي واجبات كي لايق مدي حكومة ee ka shaqeynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka sida ku cadeeyd khudbadda madaxweynaha ee madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ka horjeediyo golaha shacabka kowdii bishii may ee sanadkan aan ku guda jirnay 2022 golahuna uu tixgeliyay soo jeedinta madaxweynaha warkani qoraalka ee daabacday filla Soomaaliya oo sii socda ayaa lagu yiri markuu arkay inuu rais wasaaruhu qaadayo tallaabooyin aan laga fiirsan oo dalka u jiheen kara qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni markuu arkay inuu wasiirka koowaad uu sameeyay isku dayow ku xad gudbayo xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo awoodda sida khaldan u isticmaalaya hay'adaha qaarkood markuu xaqiiqsaday in raisul wasaaruhu la tashiyo wada shaqeyn aanu la lahayn madaxweynaha isagoo ku dhaqaaqaya inuu soo saaro go'aanno kali ku ah waan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka taas oo ay ka dhalan karto xil gudasho la'aan warkani ay daabacday filla Soomaaliya oo sii socda ayaa lagu yiri maadaama uu madaxweynuhu yahay astaanta midnimada qaranka ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadiida aasaasiga ee dastuurka madaxweynuhu wuxuu xeeriyay qodobadan kow maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu jabiyay dastuurka ku meel gaarka waxa la hakiyay wadaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxa gaar ahaan xilka qaadista iyo magacaabista inta laga dhameystiray doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin gudiyada madaxa banaan ee magacaaban laba inta lagu jiro xaaladahan hay'adaha kala duwan ee dawladdu waxay sii wadayaan hawlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee lagama maarmaanka u ah socodsiinta hawlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102 ee dastuurka ku meel gaarka oo si cad u qeexaya in wasiir kasta uu isagu mas'uul ka yahay hawlaha wasaaradiisa ayna tahay lagu tixgeliyo iyagoo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadis iyo xil magacaabis inta laga dhameystirayo doorashooyinka dalka saddex maadaama ay dhameystiran yihiin dhismayaasha doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed xalinta khilaafaadka si buuxdana loogu heshiiyey habraacyada miisaaniyadda qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabaha ku xeeran qabsoomidda doorashooyinka ee waafaqsan heshiiskii September 2020 iyo habraacyadii lagu xalinayay tabashooyinkii kasoo laabtay 17 May 2020 lana gudagalay doorashooyinka labada aqal warkani qoraalka ee daabacday filla Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyay sidaas darteed waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay'adaha ay khusayso hawlaha doorashooyinka inay dardar geliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyay.